asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu bushaahaan marka xanuun inugu dhaco ee xanuunka aynu ka raysanno waxaad moodaan in aynu markiiba qofku uu iskuhiska dhaadhicinaya inuu bogsaday ama inuu raystay tusaale ahaan xanuunka gaaska wuxuu soo qaadanayaa sharoobada gaaska marka uu cabbo sharoobadaa waxaa la ydhaahdaa <muchas> anti icid syro sirobkaasuu <muchas> soo qaadanayaa wuu cabayaa qofkii wuu raysanayaa markaasoo <muchas> wuxuu dareemayaa in uu xanuunkii ka raystay markaasoo <muchas> kale luuqadda caafimaadka waxaa la ydhaahdaa relief maad bogsan laakiin waxaad dareentay raysashu markaas uu joojinayaa sharoobadii gaaskii haddana maalmo kadib bay soo kacaysaa haddana sharoobadiibuu ku celinaya uraysanaa adana iska daynaya se laakiin xanuunka isku dayi maaya inuu ku sameeyo elimination inuu gaadho marxalada leh kutirka ee uu dawoobayo marxalada qofku iskuba dayi maaya inuu gaadho waxa markaa iskaga keen qaldan qofkii inuu reliifkii iyo inuu kala garan waayo curidkii iyo daawadii xilliga qofku uu wel curid noqonyuu si fiican u dawoobayaa waa marka uu xanuunka ama haddii uu stomachaster lahaa oo caloosha nabaro kulahaa nabaradii ay bogsadeen haddii ay bakteria ku sababtayna bakteriadeedii ay ka dhimatay markaasuu qofku bogsaday mlaakiin wiiga ugu horreeyaba waad raysanys <muchas> haddaad dawo laguu bilaabo wiiga ugu horeeya haddaad sharoobo cabto waad raysanaysa ama maalinta kooaadawaa sidii qof rast a noqoaa laoona insii joogyso sidoo kale waaa la doonayaa dhammaan cuntooyinka gaaska kugu kicinaya oo dhan inaad ka daxadarto hada adigo markaas <muchas> aanu kugu kacsanayn nasiibdarooyinka imikanakanhaysata qofku markuu xanuun ku kacsan yahay ayuunb wuuu ka fogaanay waa kusii kicinaya markan waabi kuu kacsanya sa ugasii fogaata waaba imika uu kacaybe xilliga loo baahan yahay qofku inuu ka daxadaro oo uu ka fogaado waxa markaad caafimaadka qabto ee xanuunkii aanad lahayn ee aanu kugu kicin anaan xanuunkii kugu kacsanan baa la doonaya inaanad cuntooyinka kuu kicinay hadiiba sidaas kuukiciyo haday gaajadu kuu kiciso haddii ay kuu kiciyo markaas in markaad cunto cuntooyinka markaa sida liimahoo kale ay kuu kiciyaan tufaaxu hadduu kuu kiciyo muuska haduu kuu kiciyo waxa kuu kicinayo dhan inta hore inaad ka taxatirta ayaa muhiim qaybta ugu dambaysa dawada oad joogtaysaa waxa ay keentaa in la gaado marxalada laidhaahdo ee laminathin ee dabargoynta ama xanuunkiinu si fiican kaaga bogso markaa joogtee dawada ilaa intad ka bogsanaysomaralaamulum